طلعت كمجارة برع مقولك تقدر وعلى شاهد يأجس يقولي ما بدنا إلى فوين جبر كسنك إذا ما وندول الساعي دون هذه بيرادو وحاكل البرامج كنا قيب كنا قندونا جربين القصة بروحي والحها قرحة والدوني إن مركل يقولوا لي مجارة البردوين نكي هالسلامان على كورة وحوكم بتبادي دل توش أو برير آه استغنا البرامج كان يقف عقد دونا waxa barnaamijka aan ila faaqidi doono sida markaan ila gurfeyn doono saaxiibkay gooni oo arrimahan nasiib weyn mar walba la socdo balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa hadii ay bayraado Sulaymaan Cali Koore oo ka badbaaday dil toogashay guri ba qaabka uu uga badbaaday gooni uu soo dhaw Sulaymaan Cali Koore qaabkii uu uga badbaaday dil bidhaan oo maansan tahay Sulaymaan Cali Koore waa nin aan aqaano oo macnaha nin caan ah annin la qarin kara ma marka wuxuu ka qayb galay shir lagu soo bandhigay buwaag markaasi dadka siyaasiinta ama dadka caanka ee Soomaaliland ee markaasi ku soo bandhigay hotel Masuur ee magaalada Hargeysa shirkan markii la dhigay kadib waxa meesha isugu yimid dad aad u fara badan ee ciidamada ayaa joogay controlka ayadoo markaasi meesha laga galo sax ay aad u controlayeen waxa soo galay dhalinyaro saddex ah oo markaasi rabtay inay gudaha gasho ay waa laga celiyay warqadaha lagu galay hotelka ma yeesan taas oo marka muran dheer kadib asagoo isku dayay wiilka mid ka mid ah inuu galo ayaa loo diiday kadibna muranka dhacay kadib ay wuxuu sameeyay in handidaad ayuu bilaabay markoo bilaabayna waa laga shakiyay xabad ayaa lugta kaga dhifteen ciidamada wardiyeenay hotelka kadibna ninkan waa la qabtay bastoolad ay wateen laba kale oo dhalinyaro ayayna la socotay way ordeen mid ka mid ah la soo qabtay midna waa baxsaday marka ninkani waxay leeyihiin markii la qabtay labadaas nin gudaha la geeyay nin kale oo lagu daba jiraa sida ay sheegeen marka wuxuu sheegay in Sulaymaan Cali Koore asagu dil rabay qorshiisa oo saas ahaa basoolada wuxuu soo qaatay in ardaya sababta la weydiiyey wuxuu sheegay in walaalkiis SSC qaatum ay dishay saas darteed markii in Sulaymaan Cali Koore ka arsado ayuu rabay xitaa hadii la idaayo Sulaymaan Cali Koore soo dilaawlay sax marka halkaas ay wax u dhacay wax ka dhacay ninkan labadana hadda waxa lagu hayaa xabsiga magaalada Hargeysa ee Mandheera ayadoo uu baaritaan dheeraadna loo diray ninka kalena lagu raadinayo wali leeyahay waa in la soo marka Soomaaha in mata had lagu bilaabay bagsi dadkii mataqaanay Soomaaliland ay wadatay ay ku shaqaysanaysay ay ku guureysay in maanta iyaga loo soo noqday oo Sulaymaan Cali Koore indho iyo gudoomiyaha baada mataqaanay dhici karta in inta mataqaanay lagu dilay Hargeysa waa saas de waa ka arsanaya sababtoo dadkan ayaga isku dhajinaya moogii Soomaaliland ma rabto dadka shacabka haday ka caana raggaasi mar walba noqoto waa la diri karaa waana arrin halisteeda leh hadii marka Sulaymaan Cali Koore dad kale siyaasiinta MS ku jiro iyo xildhibaanada iyo ninka Nuruddin dhe jiro xildhibaanka raggaas oo dhan waa loo socdaa nimankan dadkooda lagu dilay ilaa dhowr boqol qof ka dhimatay marka dagaalku dhacay dadkaas oo faraha badan oo dhintay waa dadkoodii wali Hargeysa dhulkan ku sugan waxa marka rabaa inay ka aarsadaan dadka reer SSC ku sugan xaliirada dhulkan laakiin raisii wuxuu leeyahay hal dilo wixii la dilayeen annaga dadka warkeena diiday ee cadaw naga raacay in la dilo ku fiican tahay leeyahay oo saas ayay aaminsiin marka ninkan wuxuu la mid yahay Mahad Cabaashe iyo rag kale oo ku sugan sida Indho kale oo Sulaymaan Cali Koore iyo Nuruddin iyo ragaas oo arag tagay oo Soomaaliland ugu gaay Soomaaliland oo u jeeda burburka iyo qasaarada iyo dhibaatada ku jirto raggan marka in la beegsan doono oo la leen doono waa iska cadahay xukaasha asaga iyo rag kale fara badan waa maxsan tahay daawad yar sida aan socotaanba waxa dagaal xoogan uu ka soconaya gobolkan Togdheer iyo sidoo kale Sanaag qayb ka mid ah labada dhinacba waxa la soo weeraray ama weerarka lagu hayaa waa beesha Garax Xajis laakiin mid ka mid ah beelaha Garax Xajis ka soo jeeday gaar ahaan beesha Habar Yunis oo hadlay waxa uu sheegay in Muuse Udulaan qaawan uu ku soo qaaday samakaasna ay arsan doonaan bal markaa waxa la daawataa muuqaalka uu sheegtay buu qoday waxaan ku guuriyay waxaabu degmooyin baabu ka sameeyey ilaa qabri gorod wadada dheer wixii xaggan ka soo xiga galbeedka ayaan doonaynaa inaan ka safayno hadii ilaahay ka dhigo sidaa daraaddeed intii aan hawdka ku soo socono ayuu wadadii naga soo galayo
إما كره وحاب نقولش شيء بعد وقول جده إما كره عدوي جده نقولش شيء عاد وقول جده هاب نقولش شيء سلا دراد ده وحاب كل أرنك أو كعنة تورد المصاب الحين هو نك كعنة هو مشين كان أيده دب دب كله حيسبة أركل ما كان مقدم أركل ما كان سائنا أن هرت مرك وجوه هرتر هيركو ذا أيده تروح للرقاش وحنا كنت رشان تيس النضود إم تيسنا حراشة هامر كوكرنا معاضي مروح يسكع قاضي وحنا كقول يا قبل كل ورتر إلا عنو ده الصومال لا يكمله ربات كينو مشروع هالكاس وجو هالكاس مركو تاسر لما تي أما أي صعطة بقى تي لبعدنا وحدون يا إنه بيلا دح كده حدود شوف ما شاء ويمك تشوفه وقفر ليه بالله وحنا وقف قاضي يا كوفر ليه إنه روح كقول يا تضمع الشيك بعد يعني سكوت تضمه تضمع الشيك بعدي إنه نسكوت تضمه أيام بالله وقف قاضي يا سيدا درادي وحنا كقول يا وحنا قصة عنا وأنا صفينا نروح ميشن شوقة ما نتضبع دبربرينا نكبلونا دوننا ما نستدعي هذا هرقيس وده هذين نكبلونا دوننا هذيل هكذا يقول هذي أنت عسي أنا كقصة الله بنخ قولي ما كان قصة النقطة عرادا وارتويسي سيادي ما أنت ما كان في رنا بنكن يا علي شاهد يا ملا بدن وحا توس ولوري جي أو قفصدي أما لوكا أي دجناين أما الدجناشة اسمه كوسمين رمين بيشة عيسى موسى وحلوه يجي جود هامبا بيش هوريوس أنا هرت واسح بدنا وتجعل وجيب بدنا كل دول لين أيه سو مالا جودير كدير المصبيح مدو أتن هبر جعل أول جرح حدس رادنيس مدة كلا أيه نو هبر أول أيه نقول جرح حدس جورو رادنيس مرك قرول بو حرب تاعنا نقول ك أيه سكوب لارز نقول كان مهم دي سو حوا شدال أيه كجرو شدال مرك يقول لقيها لي بارتان إنه كوب لعون دون الله بيعيله ووين أيه لقيها لي مد كمدين حتى لبارد دونه أيه الله شيء مرك سو هدوت كورت سكوب استن وارتاسي وحال رأى مرك بيلها جرح حس أورغان قصوغان إن لقى كعيب هاد عيلة فين دجالك صعد أو صعد إن دجالك صعد وبش هورج على دجالك صعد وجرح حس كودا ده كان كلا إن على شاهد يمشي له راد إن حلا إن كل سمة تري دول كان لنا دجالك لقى صعد وإذا نبش إن هورا ولا عود مرك دجال ده صعد وحكينا سا إن ست برص لقوا هاي إن بلها جرح حس ك ده فر بدلنا إن قلبتنا وحاجر تينين سرقال أو كسر ده برص قاعد لبع إن لقوا حرم قال ده أوك الله دري هرجسه وحيابها صعد مرك وحكينا سا دول مي مصبيح يجعلتو إكو هيا دول كإن جرح حس ك een waxay la mid tahay marka in go'aanka markii hore noo sheegnay warkeena u sheegnay go'aanka ah in maxalada isqaatumo iyo nimanka maxalada garxadiska dhulkooda la qaato iyo waxa go'aanka qorshaha saas u ahaa laakiin wixii xusuun way wixii dhanka isii markuu ku socon wayay waxa lagu soo laabtay ee nimanka hadda garxadiska ha cadaw gudaha ha cadaw banaanka oo SSC musabbiix ma kasoo dhaa cadaw gudaha yalla dagaalina walaya marka en muuse qorshiis wuxuu yahay burburin iyo kala dirid iyo maxal dha dhameyn dadka shacabka waan in ilaahay ka baqayna ma ahan waan in marar badagal u joog ah hadda waxa la sheegay in Djibouti aad doono oo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo la kulmi doono asagoo waliba xanuunsan ayaa laga yaabaa wufdii hor dhac iskor mari oo lagu wasiir ah en Djibouti jooga qorshaha oo soo bandhigi doona iyo wax oo markaas ka hadli doona wala si ogyahay wuxuu dheeraa SSC qaatamo ee waxa ku soo 600 oo shabaab ah ee Puntland ayaa soo gelisay waxaana markaas shirqool u dhigeen ee Soomaaliya taas ayaa markii dhibaatooyinka keenayso ee qorshahaaginka oo wato markaa inuu dagaal ka tanaasulo mar rabo ninkan Muusebiix dheeraad wuxuu rabaa in dagaalku iska sii socdo arinta markii waxa keenaysa in lawada dhinacba ee maxalnaha isfaham dar ee sii socoto dagaalku sii socdo ciidamada faraha badan ee og lagu gurayna in dagaal bilaabo أدو ما سنتهاي بل أن تجنو دنكاس يكونفر يقالهم بردويني ما أنت وحكد عي قرح أدو حوجن وولي باجستي لمشي دوا خسارة بدل ما مشي هذا الشيء حدنا مركلة وحد عدي حدنا إن جارك للسحب هي أو لقبتي صوم ولي أقعد هرتا دول كان هذا قرح كده عي بردويني رهير هرتا شاف كعيل وين أبو قبان وعدت كهل جدنا بلاوي دجال كوب بلاو إن شاف اللي قد كان كرني مسوق قامي سلام كان يقول وين كقيمة دت تذا كلا شاف ده هذا وحي أمسين هدي اللي قد كذا بيش هوي إن بلاه كلا اللي قد كان كرم صح دول كبيش هوي دبت تارجت جوني أسرع إن مقالة للدقاية إن محل مدافع لوسو تور إن قرحه اللي هو بدي هذا قرحه هو بدل مقالة مقتشو إلا أنتوا بحس بلد وين أيك صعلا أنت صحوا دت كان كعي بيش هوي دجال كشباب كل جرو هرتوا إلا سو أفجر عمل غفش اللي دجال كبيرة كلا دجال بدل الشباب كم هيا
wax shabakan oo dhibka noo keenay nafta noo keenay xilliga dad kan hawiyay gaar ahaan hadda beeshan ee xawalo kale ee 24 saac ay qaraxay la raadinay qarax maanta oo ogad 20 qof ku dhimatay ilaa 4 meel kale ku dhaacmeen hadda qarax kale la qabtay magrabnimadan oo eedan markaas loo waday magaalada gudaha waa gaar weyn kii hor gaaritay ama ah sida la sheegay marka waxyaabahaas dhan waxa keenaya in maxallada dadkan in la gargaabiyo ama la fashiliyo halganka oo cada cala jeeto dhusmaro u tagay oo beesha xawaalaha iyo beelaha kale ee murusada iyo dudubla iyo abargida loo diyaariyay in calbur iyo galareer dhulkan ku qabtaan ayaa la rabaa in la fashiliyo sababta marka qaraxyada loola daba joogo in baladweyne iyo dadka in loo nijeeyo in la nijeeyo taas la doonayaa marka arintaas hidde waa shabaabku mar walba isku dayayaan qaabka wax ku fashil lahayn een maanta een waxa laga laayay ilaa 1000 qof oo shabaab ah dhulkan een galgudud waxaana duqay baan arkay duqaymihii diyaaradaha Mareykanka marka duqaymahaas eegana dhiba lagu hayaa ayuu umada dhib ku hayaan laakiin waxa ogtahay 100% shabaab la soo afjeer doona maxaa soo socda in kala dhixdo aadiyad ee aad u maasan tahay daawadayaal ee barnaamijkeena midkan xigo insha Allah kaptan Siras waxa ku falanqayn doona insha Allah ee kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle Ismaaciil Margeelle ku dhaxmari doona Jabuuti iyo Gafdiga Hordhaca ee Soomaaliya meesha u dirtay hadda wuxuu yahay qorshaha ka dambay ama halkaas la isku gootay Captain Sirius oo ka barateen insha Allah kumanaha ayaa halkan ku falanqayn doona hadii ay biiraado muqaal sheergaas aad tiinana dhawaad